guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa soo saaray go'aamo culus oo saameyn ku yeelanaya xisbiyada ka qaybgalaya doorashooyinka la filaya in ay dalkaasi ka dhacaan sanadka soo socda ee 2022. Afar ka mid ah xisbiyada ka jira ismaamulada deegaanada hoos yimaada dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay ka qaybgali doonaan doorashooyinka la filayo in ay dalkaasi ka dhacaan kadib markii sida ay guddigu shaaciyeen ay buuxiyeen shuruudaha laga rabo. Xisbiyada afarta ah ee buuxiya shuruudaha ayaa kala ah ururka ONLF oo shuruudahaasi buuxiyey 39% xisbiga shacabka afarta ee marka magaciisa la soo gaabiyo loogu yeedho APP oo shuruudaha buuxiyey 45% xisbiga dimuqraadiga Gamo oo helay 49% iyo ugu dambeyn xisbiga xornimo doonka ah ee canfarta oo helaya 48%. Guddiga ayaa sheegay in baaritaan ay sameeyeen ay ku soo ogaadeen in aanay labada xisbi ee kala xisbiga dimuqraadiga isbahaysiga oramada iyo xisbiga dimuqraadiga qoomiyadda Sidama ASNTP aanay buuxin shuruudihii laga rabay. Toddobaadkii la soo dhaafay ayaa guddiga doorashooyinka qaran ee dalka Itoobiya waxay sheegeen in 26 urur ah oo ka jira deegaanada kala gedisan ee dalkaasi lagala noqday ruqsadihii. Dalka Itoobiya ayaa waxaa hadda la isu diyaarinayaa qabsoomidda doorashooyinka ku soo fool leh wadankaasi, kuwaasi oo mar dib u dhacay kadib markii uu dalkaasi ka dilaacay cudurka safmarka ee COVID-19 oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba shacabka dalkaasi. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.